So we declare the Unity University in Hargeisa, the Republic of Somaliland, officially open. Wada furka barbilowga shaqeeya jaamacadda caalamiga ah ee Unity University oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay deegaanka Soomaaliland taasoo bixinaysa deeq waxbarasho oo ah tii ugu badneyd ee laga helo gudaha Soomaaliland isla markaasina dhan 500 oo kalmood. Waxaana munaasabadda dahfurka jaamacadda ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland, agaasimayaal guud gudoomiyasha xarumaha dowladeed iyo kuwa madax bannaan, siyaasiyiin kala duwan, qoyahan dhalinyaro haween, badi ardayda ka faa'iideysan doonta deeqdan waxbarasho ee jaamacaddu bixinayso, xubno ka mid ah macallimiinta jaamacadda iyo sidoo kale gudoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda The Unity. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay macallin Yuusuf Muusa oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigi doona jaamacadda, iyo sidoo kale Maxamed Ibrahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, kuwaas oo faahfaahin dheeraad ka bixiyay ujeedooyinka jaamacadda loo aasaasay. The Unity University is partnering with the PLO Lumumba Foundation by ensuring that they provide scholarships to intelligent but needy students who are financially constrained, and we have 500 scholarships in offer. We therefore call upon the parents, guardians, and students themselves to come and get this opportunity to have world-class education that is going to change the world. We are here to train skills that can enable you to compete in the world of work. So, oo ah humanitarian oo xulaanaga shaqaalaha ee gaarka ah ee nimo saddexda sector waxay kala yihiin education sector-ka iyo sector-ka iyo sector-ka caafimaadka iyo sector-ka beeraha. Sector-ka ugu weyni ee aan ku qabannaa ama hay'adda mandate-keedu yahay waa kordhinta waxbarashada oo programkuna uu hoos qabo. Sector-ka waxbarashada mashruucyada hoosta ka qaybta waxbarashada waxaa ugu weyn mashruucan aynu maanta furanno oo ah mashruuca aan ku deelnay inaan 500 oo arday ka faaraqno waxbarashadooda heer bachelor-ka. Annagoo taagan dowladna doonanna inaan 500 arday ee ardayda waxbarasho siinano ay noqdaan dadka duruufaha nololeed u saamixi waayay inay jaamacado helaan markay iskadiirada dhammaystaan amba waayaha kale noloshu keeni waayay inay jaamacad helaan. Waxaan taa aan ku dhignaa noqonay jaamacadda iigu horeysay ee ciidamada Soomaalida noqon arday ciidanka Soomaaliland cugurkooda deeq waxbarasho siisa. Sidoo kale isla ciidanka laftiisa waxaa jira ciidan farabadan oo Sekandariye ka baxay oo jaamacadda markaa ugu waayay ciidan nabada. Isla ciidankana aan jaamacad bilaash siino waliba ciidanka ay u leedahay inaanu koorayso tareen ugu qaadno dalka dibadiisa sida Kenya, Uganda, Zambia, wadamada jaar Kenya. Sidaasi awgeed waxaan filayaa soddonkii sanee Soomaaliland jirtay waa mashruucii ugu ballaarnaa ee deeq waxbarasho ee aan helno tirada intan leh. Intaasi kadib waxaa iguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda kuwaas oo boogaadiyay qorshaha hufan ee jaamacaddu soo bandhigtay. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa maareeyaha madbacadda qaranka, agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyor, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Solja, gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliland ee Now, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale Xamse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Takaful. Patrick, waxaan ku baranay doodiisa haladeega badan ee ku saabsan sidii Afrika loo horumarin lahaa. In terms of good governance, dowladnimada, Patrick Lumumba wuxuu ku dhashay Kenya 17 July 1962
ومالمان بورسدي سوليستينا لامومبا بعد المحبرشين في الرقصة بحي أو كو كان يسكول في لوبو كبحي كدبنا يونيفرسيتي في نيروبي بعد القوى بي اتش دي هولدا ان لوب وعو شقوين بدل قصوا قرطي ان كيا هاوغو ويناتو ان انو نغضي دي جي انت كروبشن كا بعدك افريكا سبيتشيس كي سوو حوكايا وحوي ما انت عدي ما انت لاغو سعال لايت هل كده داد بدن بابنا كتبنا لها ان وحنو ما هاد نغيا ان بادريك اللمومبا فونديشن ورون هانتي ان انيشيتيف كان سومالان كينتي ان جامعة دنا ايت هاي ميد لو ودا باهي هي سيدي محمد ابراهيم نو شيغي واخ بدن او باهيا او دلك يالما واخ كتري دونتا waxaa jirta bulshada Soomaaliland 470 in ka badan ba dhalinyara sanad kasta waxa soo baxa 10,000 oo secondaryada ka baxa dad badan oo aan kareyn awoodna u lahayn inay bilaabaan jaamacadihii iyo aqoontii sare jirta tani waxay wuxuun ka tahay oo ay ka kafar gareeyneysa in la helo aqoon yahanada yara waxaan ognahay jaamacado badan oo wadamo kala duwan laga leeyahay ba wadankeena ka furan laakiin waxay kaga duwan tahay tani kuwaasi waxa ay loola yimaadeen waxay ahaayeen jaamacado jaamacadaheena waddanka oo la tartamaya lacag iyo maal lagu bixinayo oo runtii keentay inta ardaydu qaar badan ama arday badan oo aqoontooda waxbarasho ee xilliga dugsiyada sare ay aad u wareegsareen ay lacagta bixin kari waayeen isla markaasina la mid noqday jaamacadaheena waddanka ku yaalay ee lacagta lagu dhiganayay runtii way ka duwan tahay unity maadaama oo sida ay noo sheegeen ay jaamacadu tahay scholarship oo ay wadato foundation-kii lacagtaasi bixin lahaa ama wixii ay adeegaasi ku bixin lahaydna foundation-kaasi Lumumba uu bixinayo marka runtii waynu hambalyeynaynaa waxa kale oo runtii aan soo dhoweynayaa professor-ka Lumumba Patrick oo isaguna ah aasaasihi foundation-kan professor-ku wuxuu ku jiraa halkaan waxa ku arkaa waxa uu dheer waxa la yiraahdo public intellectual waxa uu maqasheen markii ruushkii dowladii kooxdiisii burburtay inay nibaadeen taariikhdii uu dhamaato waxa adkaaday fikradii reer galbeedka welfiyugii reer galbeedka adkaado markaa waxa dambe loo baahnaa waa tii beerowday marka waxa jiraana meeda public intellectuals oo runta ka sheega xaqiiqada maanta ka taagan adduunka iyo tartanka gudihiisa ka jira waxa lagu tartamaa waa afkaar waa worldviews ayaa lagu tartamaa worldviews-kaasi waxa uu runeeyo wuxuu weynaa waxa la yiraahdo Washington consensus oo mareegta qaraabta aan weeyar mid kale oo jiraysa ma jirto laguna hormari maayo imika waxa soo baxday Beijing consensus waxa soo baxday Mumbai consensus waxaa soo baxday Tokyo moral isuleeyay waxaa sidii loo kala dooran lahaa ee loo kala xulan lahaa ee wax la soo dhigi lahaa ee African world view cusub maanta la soo dhigi lahaa waa ragga ka ka wadaagay marka inaynu ka qayb qaadano haddeen reer Soomaaliland nahay transformative-ka ama isbeddelkaasi ku imanaya tacliinta Afrika waxa waddankeenana waxa la sheegayaa heerka ama dadkan waxba qorin ama aan waxba akhriyin in aynu nahay adduunyada dalalka ugu badan marka dadkeenana qoyahanada jaamacadaha ka soo baxayay oo ku jiraaba inaynu ka qayb qaadano horumarka ama isbeddelka tacliimeed ee ka jira ee adduunyada ka jaamacadda mid baan koodanayaa maadaama jaamacad cusub tahay way soo dhaweynayaa waan u duceynayaa waan jecelahay waxa quruxda badan halkan laga sheegay inay noqdaan wax weyn ku kordhiya jaamacadeenu hore u jiray marka jaamacadda waynu soo eegaynaa waxa wanaagsan la ino sheegay scholarship-kaasi ku jirana waxaan Ilaahay uga baraynaa inay suurtagal ino noqoto ay ino hirgalano in aragno shan sanadood ka dib milaha halka la ino sheegay oo dhashay in maanta madal qaaliyeen joognaa xaflad qaaliyeen joognaa waxaan horta aad u salaamayaa professor-ka Lumumba aad baan soo dhaweynaa mashaalla waxa maanta qaaliyeen ugu soo kordhay in badan ba foundation-ay inuu ruux ay bixinayo arki jir deeq bixiyaala laakiin maanta waa deeqdii ugu ballaarnayd ee dhalinyaro ahaan waxbarasho ah
waayo inagu maanta ma baahnin bariis iyo badan baa la wada lacag yar aan cadaan in madawino wadaan laakiin wax barashadu waxa way muhiim ka way dhalinyarada hadana aqoonta laga dhisin dhalinyarada oo ayaga la soo kubcina bari wada ku gaaba galaya marka waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jaamacada cusub to professor Lumumba and other Kenyan members in this event I'm delighted to welcome you to this great nation with respect as your great country showed us the kindness and hospitality that the Kenyan people are known of. Asanteni kukucha Somaliland na karibuni sana. Nasasha kadib, Professor PLO Lumumba ayaa madasha ka soo jeediyay qodobad dheer oo dulucdeed u ahayd sidii loo tayeen lahaa waxbarashada iyo aqoonta Afrika taala isagoona goobta ku soo bandhigay tusaalayaal uu ku hoggaa tusaaleynayay qorshihiisa ku aadan sidii Afrika qani uga noqon lahayd dhanka waxbarashada isku filaashana u gaari lahayd. Because there was a time when Africa was great. And if you want to be romantic about history, you can go to Egypt of old, you can go to Lalibela in Ethiopia, you can go to the Monomotapa Empire in Zimbabwe, you can go to Benin in Nigeria, but being great in the past means nothing if we are suffering now. So let us celebrate our history, but let us make our present great. And that is what brings me to the initiative that we are involved in here. The initiative whose agenda is to plant a seed of education which will, in the fullness of time, eliminate ignorance. qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaan soo dhawaynaa wasaaradeen jaamacadda cusub ee dalka lagu furayo ee Unity University taasoo runtii ka duuleysa oo ku dhisan oo ku saleysan markan eegnay baahiyaha qaranka Soomaaliland iyo siyaasadda guud ee qaranka ee arrimaha waxbarashada iyo baahida dhalinyarada ee Soomaaliya ku qaba inay helaan scholarships waxbarasho oo bilaash ah iyadoo wasaaradda waxbarashada ka doonaysa fursad siyaasadaasi waxaan ku dhiirigelinayaa inaan ku dhiirigelinayo inaan ku aqbalo jaacada dalka laga furo waxaan u ballan qaadanayaa inaan uga shaqeynayno sida ugu wanaagsan ugu macquulsan waa soo dhaweyn jaamacadda waa soo dhaweynaynaa iyo dhammaanba sida maxamed ibraahim iyo tiimkiisa dhalinyarada iyaguna hawsha waxa weeye ka soo shaqeeyay baahibaynu u qabnaa aqoonta tayada leh baahibaynu u qabnaa dalkeena waynu soo dhisnay meel fog baynu ka soo bilownay aqoontiisana meel fog baynu ka soo bilownay geed hoostii baynu ka soo bilownay wax la soo gaaray waqtigii aynu standardka adduunka waxbarasho aynu runtii yeelan lahayn waxaan horta meesha u jeedaa professorka Patrick I just would like to take the opportunity to thank his Mr. Patrick Lumumba. Many thanks. Muhammad Shawi Medina, Secretary, said no. ugu dambeyntii aasaasaha hay'adda PLO Lumumba Foundation Professor Lumumba ahna gudoomiyaha jaamacadda The Unity iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah xadhig uga jiray dhismaha jaamacaddaasi so we declared the Unity University in Hargeisa the Republic of Somaliland officially open وخضر اسماعيل محمد خضر نبال يسود وكر عبد الغني بوسكا وركم مقبهية عالم جاسم ليوس